السلام عليكم دمانتين داوديال و زكي ماح و إدنكا سو رميا برنامج كي سومالي لان USA program إدنكا إيماني يي تيمبو أفريك تي في مالين وال أو جمعاء لحدة قرب نمو إلا يتدوبة عاوة وحا استوديو غي إلا تشوغا والعلاها يجي محمود قيد ورشي إيو فواد عبد إسماعيل waxaanu ku falanqayn doonaa barnaamijkeegan waa barnaamijkii shanaad waxaanu ku falanqaynaynaa marka hore announcement amba iclaam yar oo aan idiin sheegayno oo ku saabsan safiirka amba wakiilka Somaliland ee Mareykanka dhawaan loo soo magacaabay mudane Bashir Goth ayaa ku soo aadan Minnesota bisha October labaatankeeda waa bishan aan ku jirno October labaatankeeda Minneapolis Minnesota isagoo u imanaya inuu jaaliyada la hadlo oo jaaliyada uu barto oo jaaliyada uu ka hawl galo insha Allah waxa kale oo ku falanqayn doonaa barnaamijka faa'iidooyinka amba importance-ka ay leeyihiin midnimada Somaliland ama midnimada jaaliyada Somaliland ama midnimada Somaliland ee qurbaha ama dadka qurba joogta ee Somaliland sidii ay u midoobi lahaayeen ay mid u noqon lahaayeen ay dalkooga iyo dadkooga ugu faa'iideyn lahaayeen waxa kale oo ku falanqayn doonaa qaybta saddexaad barnaamijka midnimada Somaliland gudaha ee dalka gudahiisa gaar ahaan madaxweynaha Musabbiix Cabdi sida uu midnimada uu hirgeliyo laga filayo marka waxaan weydiin lahaa walaalahayga aan ka bilaabo Maxamuudow wakiilkiiba inagu soo aadan Bashir Goth inagoo halkan ka salaameyna Bashir ugana mahadnaqayna waqtigiisa uu inala qaadan doono insha Allah bisha labaatankeeda maxaad ku dari lahayd arrintaa wallaahi shirki aad baad umahadsan tahay asalaamu calaykum waa barnaamijkii shanaad baan filayay aynu Somaliland USA program on Tembo Africa TV aynu kasii dayno waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaynu barnaamijkan ku yeelano Somaliland program TV-gan waa runtaa Bashir Goth wakiilka cusub ee Somaliland ee Mareykanku wuxuu nagu soo aadan yahay October 20-keeda meeshuu ku soo aadan yahayna waa isagoo inoogu imanaya Minnesota Minnesota sidaynu u ognahayba waa gobolka jaaliyadda ugu ballaaran ee reer Soomaaliyeed ku nool yihiin marka saameyn gaar ah ayay ku leedahay marka loo eego jaaliyadaha kale Minnesota maadaama jaaliyadda ugu ballaarneed reer Soomaaliland ay ku nooshahay halkan gobolkan Minnesota marka muhiimad gaar ah bay u leedahay isaga waliba wakiilka cusub isbarashada community-ga inay is arkaan ay wada sheekaystaan uu barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo barnaamijkiisa waxqabad ee uu ku matalayo wadankii Soomaaliland inuu shacabka la qaybsado shacabka laftoodana uu ka dhageysto waxa dal iyo dadba ay loo qaban karo iyo soo jeedina midda koowaad waxa weeye waa gudaha inuu dadkii la isku keeno jaaliyadihii especially jaaliyadii reer Somaliland Minnesota inta la isku keeno la dhiirigeliyo inay midoobaan oo isku yimaadaan midda kalena waxa weeye iyada oo uu uga warrami doono wixii barnaamijkiisu yahay inaguna aynu dee su'aalo badan ka weydiin doono barnaamijkiisa iyo muhiimadda ay u leedahay in la iskaashado jaaliyad ahaan iyo wakiil ahaanba sidii Mareykanka gudihiisa wax loogu qaban lahaa dalkii aynu ka nimid iyo halkan gudahaba intaba waa muhiimad gaar ah u leedahay marka waxaan leenahay wakiilka soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow waynu wax badan bayna la qaban doonaa dabeedna waynu sarki doonaa waynu wada tashan doonaa insha Allah waad mahadsan tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay fuwadow wakiilkii waa nagu soo aadan waynu soo dhoweynaynaa adigu kelmadaada maxaad ku dari lahayd soo dhoweyn
وتعد بانو سو دوين يا دمان دا وضياش سومالي لان يو اس بروغرام ملك ستوي چوغان الدنيا دا بعد بانو سو دوين يا ان وارفنو وينو يمان يا سفيركو ان سفيركو واحوي ان سفيركا in wadankii dunida de ugu power sanaa jooga in waa wadankii de furaha dunida dhan marka wadankan adaynu afkarano meelaha laga furiya baabada la garaaco waa wadan de wax badan dalkeenu qabanaya bashiir waxaan rajaynayaa runtii inuu in taa in ka faa'iideysto waqti xasaasi runtii safiirku la magacaabay in waqti xasaas iyo jaaliyadahan community ahaan iyo dal ahaan ba aynu challenging badan jiro ba lag magacaabay in waqti aadu in adag ayuu kala soo kulmay waxaan rajaynayaa maashihiisa gobolka Minnesota waan ku soo dhaweynaynaa waxaan rajaynayaa community ka reer Soomaaliland oo dhan ku soo dhaweeya hawl badan ba u taala waxaan rajaynayaa safiirku inuu in plankii iyo sidii uu hawlaha u geli lahaa insha Allah inuu hayo in waa laga sugayaa waan ka sugaynaa inuu jaaliyada reer Soomaaliland ee gobolka Minnesota iyo Mareykanka oo dhanba oo continuity-deeba inuu mideeyo in inuu la yimaado farshaxanimo iyo siyaasad hufan oo uu ku horumarinayo in kuna midaynayo jaaliyada Soomaaliland waan rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa inuu sida safiirku la tashado in dadka reer Soomaaliland ee yaani community-ga ku dhex jira ee runtii de inuu dadka aad u de la soo xiriiro oo dadka in de noqdo nin in access loo leeyahay runtii oo de la magaranaysa la in open door pass open door oo la kulmi karo in waxaan rajaynayaa inuu ka fogaado ama iska ilaaliyo in dibatooyinka in haysta ee ah in access ka de madaxdaadi iyo adkii ku mateli hadaan access u haysan dibkeygay leedahay waxaan rajaynayaa in safiirkuna inuu taasi in ka talaabsan doono insha Allah aadna waan u soo dhaweynaa guul baan la rajaynaynaa insha Allah wixii community ahaan aanu qaban karaynaa waan la garab qabanaynaa waad mahadsantahay in waanu soo dhaweynaynaa dabcan insha Allah in waanu rajaynaynaa inuu in wax badan uu noo qabto waxaanu rajaynaynaa inuu wakiilkeenu ina runtii ina ururiyo oo sidii aan horow sheegay anigu madaxweynaha marka laga yimaado wadanka Soomaaliland marka laga yimaado wasiirka arrimaha dibadda liderka kaliya ee Mareykanka aanu ku leenahay Soomaaliland ahaan jaaliyad ahaan waa wakiilkeena marka insha Allah bashiir waa ku soo dhaweynaynaa waxa kale oo rajaynaynaa waliba waxaan ku dari lahayn eg waxyaabo badan baa dadka iskaga dhexlaaqma oo aanay inay kala saaraan ay tahay marka aad wakiil u tahay dal ama safiir u tahay dal ee aad dal kale joogto waxaad matalaysaa whole nation wadanka oo dhan baad matalaysaa guud ahaan wadanka oo dhan ayaad matalaysaa not only ama hadday noqoto xisbiyo ama hadday noqoto cid gaar ah ood matalaysaa ma jirto wadanka oo dhan baad matalaysaa marka waa muhiim in qof wal oo wakiil noqonaya ama safiir noqonaya uu ku baraarugsanaado inay bulshada u sinaato si siman in access loogu helo loola kulmo si siman iyadoon bulshada Soomaaliland ee markaas guud ahaan Mareykan joogta oo dhani ay markaasi u sinaadaan aad baan u rajaynaynaa inay taasina ay ka suurtageli doonto safiirka ee wakiilka cusub ee Soomaaliland ee USA. Absolutely. Waxa kaloo rajaynaynaa inuu Bashiir Goth wakiilkeenu studio-ga inoogu yimaado oo aynu ku qaabilo oo aynu ku wareysano aynu ku soo dhaweyno insha Allah. Aad baan u salaamaynaa wakiilka. Soo dhawow insha Allah Minnesota ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow aynu u gudubno mowduucayna labaad maanta aynu ka hadlayno oo ah midnimada jaaliyadda Soomaaliland ee qurbaha I think horena waynu uga yara wada hadalnay jaaliyadda iyo Soomaaliland jaaliyaddeeda Mareykanka baynu hore uga hadalnay laakiin iminka waxaynu uga hadlaynaa jaaliyadaha Soomaaliland ee adduunka jooga oo dhan meel walba wadan walba jooga midnimadooda iyo wax wada qabsigooga
si ay iyaguna fuwado wax u wada qabsadaan, dadkooguna ay wax u taraan. Arinta overview fiican inaga sii oo ku soco. Aad iyo aad baa umahadsan tahay saan. Horta Abraham Lincoln ayaa markii dagaalkii civil war ku socday ee la ishaystay ayuu yidhi aqal gudihiisu kala qaybsani ma taagnaan karayo. Muhiimaddu waxa weeye horta midnimada ummaddii horumarkeegu iyo taabagalkeegu waxay ku xidhan tahay sida ummaddaasi u midaysan tahay. Innaguna waynu ka xag jirnaayo dal waxaynu nahay soo koraya, dal waxaynu nahay 1720-kii sane u dambeeyey rafaad iyo dadaal jiray. Meelo badan baynu gaadhnay, meelo badan baa ma u baahan inaynu gaadhno. Hawl badan baa dadka iyo dalka hortaala. Aqoonsigeennii baan jirin, weli Soomaaliya dowladdii Soomaaliya inay isku mid ahayn wax heshiisa iyo wax wada hadala iyo wax meel aynu isla dhigni ma jiro. Dee arrimo aad dee u muhiimaa jira. Haddii aynaan midoobinna waxaynu lugaha goynaynaa wixii aynu 720 sano soo wadnay oo dhan. Waxa aynu god ku ridaynaa runtii dalka aynu doonayno in ubadkeenna iyo ubadkiisuba sii dhaxlaan. Dalkan aynu doonayno in waalidiinteen iyo ehelkeenba ku nasto, in saaxiibadeen ku nastaan, in dadkeenu ku dego. Inaguna dee marmar aynu tegno oo aynu ama dee yacnihii dee kuba dee retire garowno. Oo waxaanu maaha wax iisiya. Haddaba qurbajoogtu waa meelaha ugu waaweyn ee dhaawacyada Soomaalilan u jiro. Midlamla'aanta Soomaalilan waxay imika bilowday maaha, waxay bilaabatay 2005-kii ayay bilaabatay midnimo la'aanta Soomaalilan ee qurbuhu. Waxaa la socotaa waayadii hore 2005-kii iyo wixii ka horreeyay. Dee qolada Minnesota joogtay iyo meel walba, dee mudaharaadaha la samayn jiray oo dadku xitaa Washington baa baabuur loo kareysan jiray. Dadku emotional bay ahaayeen, dadku waxay ahaayeen dad damac raba, dadku waxay ahaayeen dad og waxa ay doonayaan iyo waxa ka maqan. 2005-kii laga bilaabo ilaa iminka, maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysay. Sababo badan ha jiraan. Qurbajoog laakiin tii ugu xumaydi waa maanta ay taagan tahay. Dhibaatada ugu badanna markaad eegto qurbajoogta ayaa eeda lagu saaraya. Waxyaalo badan baa jira, laakiin waxaan rajaynayaa in qurbajoogtoo dhan bal ay duba fakiraan, dib inta u fariistaan ay fakiraan. Laba su-aaloodna isweydiiyaan. War iyo qurnin kasto qurbajooga faamiligiisa iyo caruurtiisu dibadda ay u joogaan. Dalkii 90% dadkeena reer Soomaaliland waddankii bay joogaan. Dadkaasi, calankaasi iyo dowladnimada iyo ciiddaasi iyo institutionskaas ay haystaan baa u daba. War qurbajoogtu haddii markaa ay iyaguna ubadkoogu iskuullo nolol fiican, raaxo, reeruhuguna fiican yihiin ay haystaan, dabna shidaan ama ay dhiiri geliyaan nin wax magarada oo dhulkii jooga ama personal gain leh oo shaqsi leh hadday raacaani, dee waa dembi weeyaan. Taasina waa waxyaalaha ugu badan ee dalkeenna haysta. Qurbajoogtu waa labo. Inta badanse waxaad moodaa waa dad damac doona oo qurbaye jooga, qurbahan in badan joogay ama runtii qurbahan aan ka daalay. Therefore waxaad moodaa personal gain inay taho dan shaqsiyadeed ay doonayaan. Therefore dowlad kasta iyo wax kastoo jira dantii shaqsiyadeed hadday ka waayaana waxay abuurayaan wixii la yiraahdo mucaarad iyo kala qaybid. Ma fahamsa? Waa dhibaatada ugu weyn waa taa. Waana wax dadkeena haysta. Qurbuhuna dad badan oo fiican baa jira, dad badan oo Soomaaliland baa jira, dad badan oo diidan baa jira, xumaanta baa jira. Dad baan arkayay Facebook ama isku dhaafsanaya eradiyo. Habluhu way aqal badan yihiin runtii, yaa soo ismaar adan. Waxay gabadh baa waxay tiri ma doonayo dalkii Soomaalilan inuu dhashay
in afkan ku amaanayay in ku taageerayay inaan maanta ka soo horjeesto caayo masweega masuura gasho waxa aad u cajiiba dad baad arkaysaa qurba jooga ood moodayso yacnihiiso shaqsi nacayb iyo qof nacayb waxa ka weyn qaranimada Soomaaliland taasood moodo inay iloobeenba goolkii weynaa iyo dantii guud ee qaranka ahayd ee asideen dalkan isugu haynaa dadkan isugu haynaa taana waa la iloobay waxaad moodaa oo kale dhibaatada kale jirta cadowgiina way noo hoos galay oo dadka qurba jooga inta badan cadowgii baa inoo soo hoos galay markaa afuufaya oo yacnihii dhiiri gelinaya divisionkeena iyo kala qaybsanaanteena taasina waxay noqotay inay runtii dhaawac weyn gaadho rajo baan qabaa weli rajo baan qabaa waxaynu rajaynaynaa bal inaynu dadkeena isku keenno qurba joogta meel kastay joogaan bal inaynu dib u tashanno inaynu ogaano waxaynu iskaga midka nahay oo a qaran jira oo taaba gala inaynu yeelanno insha allah waxaan rajaynayaa in inta wanaaga iyo qalbiga la saaxiibi inay ogaadaan madaxweyne kastoo Soomaaliland shan madaxweyne isbedelay nin kastaa uu tegayaa xisbi kastaana waa tegayaa xisbi cusub baa imanaya laakiin qaranimadu ma tegayso sideen markaa inaga oo siyaasadda ku kala duwan kuna kala duwanaan karna waayo xoolama yihiin oo istaba geli mayno fikrad waan ku kala duwanaanaynaa laakiin mid baynu ku midaysanaanaynaa in qaranimada Soomaaliland iyo wixii dhaawac keenaya iyo wixii ummadan dhibaato u keenayaba inaynu ka joogno taana rajo waan qabaa insha allahu tacaala waad mahadsantahay fuadow si fiican baad u sheegtay dhibaatooyin badan baa jira ee qurbaha qurbuhu waxa weeyaan markaad qurba joogto waddankaagii waad kasoo dheeraatay ee qurba joogtaa uma baahnid inaad stress iyo buuq kale iyo la kulanto adoo qurbaha jooga oo waddan ajaaniba jooga waddankan Mareykanka aynu joognana community community baa loo nool yahay oo qolo waliba waxay samaysataa ugu yaraan association ugu yaraan urur yar oo lagu aqoonsado oo dadku ay maaragtay ay ku taxgeliyaan oo xaqooda iyo xuquuqdooda u dooda Minnesota weli xafiis rasmiya oo qurba joogta reer Somaliland ay ku leeyihiin ma jirto ururo way jiraan ururka dhalinyarta ee imika cusub ee la yidhaa Somaliland Youth Association oo runtii dhalinyaro aad iyo aad u dadaalayso aan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayno laakiin waxaanu u baahanahay saad soo sheegteen waxyaaba intaa ka waaweyn leadership hoggaamin u baahanahay maxamuud su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan leadershipka amba unityga qurbaha marka la lead garaynayo amba la doonayo in maaragtay la hago methods amba platform noocyo amba guidelines noocyo baa la raaci karaa oo amba laga eegan karaa jaaliyada kale amba meelo kale laga eegan karaa amba mid aynu naga curino oo nidaano kana base ino noqonaya halkan inuu ka bilaabayna asaas inuu sameynayna horta aad baad mahadsantahay seki guidelines badan waad ka helaysaa Mareykanku waa dal weyn waa dal ku dhisan waa dal muhaajiriin hadday noqoto reer Yurub hadday noqoto Afrika hadday noqoto Aasiya dhammaan waa dal ku dhisan muhaajirnimo ama immigration ku dhisan marka cid walbaaba meeshii ay ka timid bay badi ay culayska saartaa sidii ay mar walba ugu xidhnaan lahayd keliya waxa khadku ka yari lunsan yihiin dadkii Afrikaanka ahaa lagu keenay habkii adoonsiga oo qaarkood aanay garanaynin in fact dalalka exactly ay ka yimaadeen in Afrika laga keenay unbay ogihiin laakiin dalalkii ay ka yimaadeen exactly aanay garanayn Afrikaankaas uma arkay laakiin caddaanka oo kale aad aragto wuxuu qoronayaa Irish baan ahay hooyaday waxay ahayd buu qoronayaa Norwegian ama Swedish jaaliyadaha ugu xoogga badan leenu aragnayna waxa ka mid ah shaqo weyn ka dhex qabtay Mareykankana waa jaaliyada Yuhuuddu ay leedahay jaaliyadaas way ku kala duwan yihiin yacni markaad dhex gasheed aragto ee aad la kulanto way ku kala duwan yihiin siyaasadda siday u arkaan siyaasadda dowladda Israa'iil ay kula dhaqmayso for example falastiiniyiinta oo kale
way ku kala duwan yihiin oo qaarkood baa diidan qaabka uu dowladdaas ula dhaqmayso falastiiniyiinta qaarkoodna way ogol yihiin laakiin hal bay ka midaysan yihiin dhammaantood waxay ka midaysan yihiin jiritaanka state of israel state-ka israel inuu jiro way ka midaysan yihiin dhammaantood marnaba ma ogolaanayaan in qarannimadoodii jiritaankeedii dowladnimo iyo nidaamkii iyo shuruucdii iyo wixii o dhan ay ka lamaan oo ay baaba'do marnaba ma ogolaanayaan mogta marka innagana jaaliyaddeena reer somaliland qofku waa inuu lahaadaa limit aanu ka gudbin waad mucaarad waad ku ahaan kartaa dowladda markaa jirta maxaafidna waad ahaan kartaa inaad dowladdaa taageerto labadaba xaqood u leedahay nidaamka dimuqraadiga ee somaliland qaadatay ayay ku xidhan tahay labadaasiba laakiin ilaalinta xaykalka guud ee dowladnimo iyo law and orderka iyo inay dadku nabad ku noolaadaan oy dowladnimadu shaqayso oy nidaamku shaqeeyo waa lama taabtaan waxaan u malaynayaa dadkeenna qurbaha qaarkood ayaa ilaa xadkaa socda inay taabtaan me goobihii lama taabtaanka ahaa goobaha lama taabtaankii waxa weeye in aad abuurto xaalad inaad ummaddii dagaal geliso oo si kastoy kugu si kastood samaysaba inaad ummaddii dagaal geliso yacni goobti markaa wax kuu dhiman ma jirtood la hadhay haddaad heerkaa gaadho mogta oo dadkii intaad qabiilooyin u kala qaybiso aad tidhaahdo sidanaa jirta iyo sidanaa jirta ha la dagaalamo sidan ha la sameeyo i think waxaana wanaagsan baan u malaynayaa inay fahamsanaadaan mujtamaca gudaha ku jira qofka maanta qurba jooga ah ee qurbahan jooga ama maraykan jooga ama yurub jooga in marka uu ku baaqayo caruurtiisi iyo reerkiisi iyo wixiisi oo dhan ay halkan u joogaan ama uu shaqaynayo ama dee sidaynu ognahay dowladuhu ay kafaalo qaadayaan oo ay caruurtii la korinayaan waddanka gudihiisa waddankanan joogno gudihiisa in uu ku baaqo in caruur iyo hooyooyin iyo qoysas nabad ku nool waddankii inuu ugu baaqo inay qoryo qaataan oy dagaalamaan waxaan u malaynayaa inay tahay waxaan la aqbali karin shacabka gudahana waxaan ugu baaqi lahaa inay dhagahooda iyo indhahooda u furnaadaan baaqyada noocaasa qof aan waxna taraynin qof aan inuu wax yaray haystaan kala daadyo doonaya aan wax alla wuxuu kusoo kordhinayaa jirin waxay tahay qurbajooga inaad ka fishaan haddaynu nahay shacabka reer somaliland gudaha ku nool qurbajooga ka fila inay wax idinku soo kordhiyaan haddii ay aqoon noqoto hadday maalgelin dhaqaale noqoto hadday noqoto horumarin bulshada ah hadday noqoto intay idin yimaadaan inay duruufaha idinku xeeran ee dhaqaale iyo duruufaha adaga idinku xeeran inay idinla qaybsadaan intaa inaad ka fishaan weeye laakiin marnaba ha u dheg taagina qof qurbo joogo oo idinle sidan iyo sidan sameeyo oo xaalad dagaal abuur oo kacdoon sameeyo inaydaan dhegta u taagin weeye inaad dantiina ka raacdaan weeye waxyaabahaasi yes waad ka hor iman kartaan maamul jira ama madaxweyne jooga waad macaaridi kartaa laakiin taas xaq baad u leedahay haddaad tahay muwaadinkii reer somaliland ee gudaha joogay inaad adigu mudaharaado ood ka soo horjeesato ood qoraal samayso ood saxaafadda ku hadasho dimuqraadiyadda ay noo ogolo sidaas inay gebi ahaanba that's why innagu aynu u samaysan nidaamka dimuqraadiga sidaynu u samaysan waxa weeye in qofka cabanaya ama qofka dhibaatada ku dhacday ama qofku inuu ra'yigiisa cabiro oo uu dhawaaqiisa la dhegaysto ayaynu nidaamka dimuqraadiga u samaysanay ay ku jirto saxaafadda xorta ah inay dadku xor yihiin inay is-abaabulaan inay magaraansaa mudaharaadi karaan waxaasoo dhan waxaynu samaysanay inaanay meesha dhicin is-caburin iyo inaan dadka xuquuqdooda aanay waayin marka waxaan idiin soo jeedin lahaa shacabka reer somaliland anoo si gaara ula hadlaya qolqol jooga ama shacabka gudaha jooga inaydaan dhegaysan qurba joog idinku baaqaya xumee ama dagaal ama waxyeelo laakiin aad dhegaysataan qurba joog idinku baaqaya wax wada qabsi inay wax idinku soo kordhinayaan inay maalgashi idinla imanayaan inay aqoontooda baahantiina ay idinku soo kordhinayaan yes qofkaasoo kale waad dhegaysan kartaan laakiin qof dadkan kale
anuu ma qabo inay dhegaystaan qof siyaasad yaro kooban leh oo caruurtiisa iyo reerkiisuna ay u joogaan dibadaha oo meel nabada u joogaan inaydaan dhegaysan baan rajaynaya. Saasaan shacabka ugu baaqi lahaa. Waa mahadsan tahay maxamuud. Fuad, ma lays odhan karaa carabka waxaad ku dhufatay mar dhaweyd Minnesota, dadku way midaysnaayeen, waa la wada banaanbixi jiray, waa la wada waxbaa la wada. Waan xasuustaa in mar d c la tegay, mar state capitalkeena lagu banaanbaxay. Runtii qurbajooga reer Somaliland, I think waddan walow ay joogaanba, Minnesota keliya maaha iyo Maraykanka keliya, waddan walow ay joogaanba 2005 iyo 4 iyo wixii ka horreeyey dadku way midaysnaayeen oo waxay lahaayeen gool iyo waxay hiigsanayaan. 2005-yadii, 2004-yadii, 2003-gii maxaa inagu dhacay wad odhan kartaa? Waxaan u malaynayaa dhibka ugu weyni wuxuu ahaa xisbiyada badan. Anuu shaqsi ahaan waxaan aaminsanaa anoo dimuqraadiyadda jecel, nin dimuqraadiya aad ugu ololeeya niyo dalkeenoo kale marmar baan siraa malaha ila aqoonsi la helayay hal xisbi kaliyun inuu taliyo unbay haydu kaun la dabagalo. Waayo tafaraaruqii dadkeena waxaa keenay waa xisbiyada badan. Maraykankana iminka aan joogno waxaa la yidhaahdaa political tribalism bay noqotay lately sidii uu ninkan u qabsaday Trump. Sababtu waxa weeyaan gruub kastaaba meel yar buu ka soo jeestay oo uu yacnihi ka afuufaya bahasha. Laakiin iyagu waxay ku roon yihiin dee 270 sano in ku dhow ayay dowlad yihiin, institutionna yihiin. Malaha 20 jeer in ka yar baa amendment lagu sameeyey dastuurkooga. Dad hota wax weeyaan dee bislaaday oo laba family wada ah, laba reera yani family markaan leeyahay tiim kama wada qabiilka, laakiin laba hooyi aabba wada dhaleen ayaa midna laba xisbi kale yahay oon aan siyaasadda ku kala duwan, laakiin haddana wadaninimada iyo danka ku midaysan. Niyo aniga marka waxaan umaleynayaa dhibaatada inoogu badan waxay noo timid xisbiyadii, kambeenadii xisbiyada isbedbedelayey oo keenay markaa in si kasta loo arko oo malaha kambeenadii kululaa ayaa waxaan keenay bahal haddii la furo maad aragta haddii meel wax ku daboolan yihiin oo cidhiidhiya marunaad yar furto way adag tahay si loo kantaro. Se waxaan rajaynayaa in dadku xisbiyada waxaynu samaysanay inaan qabiilka kaga baxno, inaan nin jeclaysiga kaga baxno, inaan kaga baxno dowlad xumada. Sidaa daraaddeed the only thing aan umaniyo mid kalena way jirtaa. Dhibaatada kale jirta waxa weeye dhibaatadan dadkii madaxdeenni meel kastaba ha joogaane laga bilaabo kii ugu horreeyey ilaa iyo ka u dambeeya ka soo soconaya inaynu bedelno weeyaan hal arrina oo ah haddii aan doonayo inaan qofkaa madaxda alla kulmo ama qofkaa madaxdee dhulkan qurbayaasha weliba keena yimaada inay noqdaan kuwo uu adeeriyo wuxuu yahay un inta isku xeeraan cid kaleba loo diiday inay arkaan ma galaan. Waa ta keentay markaa inta badan saan u malaynayaanu waxaan a tribal politican aynu noqonay ee qabiilka nin walba dee markaa ka u dhowun maadaama access helayo inuu ku dhinto oo uu isku day kaun inuu ku soo saaro. Laakiin haddii taas aynu ka baxno waxaan u maleynayaa qurba joogtu iyo meelo badanba wax badan baynu hagaagayaan maleynayaa. Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan qabaa ra'yi ah markay timaado midnimada qurba joogta waxaan qabaa in dowladda Soomaaliland madaxweynuhu waliba inuu siyaasad gaara ka yeesho qurba joogta siduu u mideyn lahaa, sidii uu u tayeyn lahaa, sidii ay maaragtay uga mid noqon lahaayeen dad dalkooga dhisa. Mika for example dalkan la yidhaha Eritrea hadda
Ethiopia ay kala baxeen 30 sano ka hor. Wuxuu ku dhisay markii iminka cunaq iminka waa tan adduunkii loo furfuray ee Ethiopia ay heshiiyeen. Intaa ka hor adduunka dhan baa ka xidhxidhnaa sideen. The only survival method ay isticmaaleen waa dadkoogii isku duubnaaday jaaliyadoodii qurbaha oo meel kastoo ay joogaanba lagu qoray qof walba lacag in laga gooyay ka hor inuu for example eritreanku qurbaha nin walow eritreana lacag ba laga qaadiyay dowladda loo lagu gasha dakhliga dowladda heerka ma gaadhsiinin de nationalist waa inaan noqono laakiin anu waxaan qabaa dowladda iyo xukuumadda baa hagta siyaasadaha jaaliyadaha guda iyo dibadda labadaba aynu ka gudubno mawduuca aynu u gudubno maxamuudow mawduucii labaad ee ahaa midnimada gudaha dalka gudihiisa waa tii doorasho adag la galay division badan baa yimiday iyo kala qaybsanaan badan inkastoo ay anigu aan xisbiyada mucaaradka aan runtii saaray eeda oo iyagu ay maaragtay divisionka ay qayb weyn ka ahaayeen ilaa iminka ay ka yihiin oo weli clear stance amba opinion amba meel ay ka taagan yihiin aan la garanayn midnimada Soomaaliland bal inoo faahfaahi muhiimadda ay leedahay gudaha waddanka gudihiisa in midnimadu ay muhiim tahay aad baad si ku mahadsan tahay horta runtii midnimada gudaha midnimo la-aanta guduhu way saameynaysaa dibaddiina way saameynaysaa marka waa very important in gudaha midnimo laga helo aada bay muhiim u tahay okay haddaan ka yara hadlo qodobkaas aad muujisay hanaan asxaab badan buu waddanku ku dhisan yahay doorasho 2017kii aynu galnay doorasho aada u xasaasi ahayd haddana aakhirkii dambe waxay ku dambeysay unde in doorashada ay dhammaatay cid la doortay madaxweyne Muuse Biixi halkaa ka soo baxay xisbiyada mucaaradkuna dee sidee doonaan qofku qaabku doono ha u dhigo hadalka markuu ogolaanayo inuu cidi ku guulaysatay doorashadii qofku siduu doono ha u dhigo ama ha yidhaahdo shacabkanu tanaasulay ama iyo mid kaloo yidhaahda toos baan ugu hambeliyay cidigaad ka haday siday doontaba ha u dhacday laakiin aqbalaad la aqbalay weeye in uu dalkii madaxweyne yeeshay madaxweyne sharciya u yeeshay oo ah Muuse Biixi waxaan umaleynayaa waddani oo ay aada xisbigii labaad ay aada ugu tartameen ahaa doorashada inuu guddoomiyihiisa ku dhawaaqay inuu aqoonsaday inuu madaxweyne Muuse Biixi uu ku guulaystay doorashadii Soomaaliland oo isagu u tanaasulay siduu sheegayay shacabka iyo waxaas inuu madaxweynenimo u aqoonsan yahay ugana dambeeyo dalkii madaxweyne Muuse Biixi saas waynu wada ognahay xisbiga u cid isna wuu hambeliyey madaxweyne Muuse Biixi markuu ku guulaystay marka wixii ka yimaada wixii kasta ee ka yimaada horta halkaasay ku dhammaatay inaynaan isku haysan maanta haddiin reer Soomaaliland nahay yaa madaxweyne yaad madaxweyne ahayd hal madaxweyne leenahay halkaa madaxweyne leenahay waa Muuse Biixi xilkii qaranka iyo masiirkii dowladda iyo masiirka ummaduna Muuse Biixi ayuu dhabarkiisa fuulay marka wixii xanaf ama qaybsanaan ama goldelolooyin ee kasoo baxay doorashadii waxa loo baahan yahay number one xilka ugu weyn cidda uu saaran yahay waa madaxweynaha qaranka shacabku kii u codeeyey iyo kii aanu codeynba shacabku waa shacabkiisii xisbiyada mucaaradka markay waddanka gudihiisa joogaan isaga madaxweyne u ah waa adiga arkay markay hadlayaan madaxweyne saasaynu ka duwan madaxweyne saasaynu ka duwan madaxweyne ayay leeyihiin moogtay marka xilka ugu weyn cidda uu saaran yahay horta waa madaxweyne Muuse Biixi inuu hago dalkii uu ku hago midnimo walow ay carqalado badan oo aan qiri karo oo dhibaatooyin badani ay jiraan oo u dhaxlay laakiin mas-uuliyadda koowaad cidda leh
ومدحوين المصبيح مدحوين المصبيح يبين وقفلنا إنه لي ما دو كرتيدي في الفرعوني دي هي مسكح دي وسومال اللان أم ديسن وكم دين لهور تم مدحوينه إنه وقفلنا وحي أقاب صومينا وكوان بليننا وحي قبيه مجيال لنا وحي لنا مدحوينه هورتا حلك هاجاس كاتاسو حلك هاجي أوكي إن ساعدي ومدحوين المصبي حلا دورتي حلك أي وحلك مدحوين السيران يكور يجيب هرت التاريخ دي مدحوين المصبي أي بلا بنت منت والبا دقيقة والبا ساعة والبا مال والبا سنة والبا موسى تاريخ دي سي أي هالكاس كبلا ميسا يستجعين حسي دونتها أفر سنة كد وحي ومدحوين المصبي قبطي يوحنا قبام بينو كون كشكين دونا مركا محل جدبون محاط ملين سامبر ملين إنه مدحوين المصبيحي هريال مدحوين المصبيح هو هريال وحياة بدنا وده حلاه هرترنتي أو كده حلاه معمول هذه هره سيدا يسوع أو جلها وكيل هذا وقت ده في كجرو أو أي تهاي حل مدحوينه هلا جسوا جيو إنه قتو سيدا وكله جلها قرت سيدا إن إلا ما أنت أقانين qaab kala soo dooranayo iyo sida ay hadhow doorashadoodu u dhici doonto sidoo kale golaha deegaanka laftiisa oo waqti dhaafay maxaa laga yeelaya sidoo kale 2022-ka xisbiyada iyo in la furay tahay waxa soo dhan is waafajinteedii isku keenisteedii horta ayaynu uga fadhinaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biix marka waa hawl cunu soo taala sidee bay u qabsoomaysaa وين قال لي ساعة والبا وقت والبا مدحوين المصبيح التاريخ دي سبق صعتها سديب وقب سوميسا محل قبان كراه هالكو قبل عبي كراه ما لنا هو حين مغلى إني إسكو إماتن صدح بحسبي ولو ما أنت وفيصل لها أنا ومركن سعودي كسر نقضي أيام كوبا قيئين صدح بحسبي إسكو إمادان ودني نوان أركي مدحوين هنا وان أركي أنا كدم بي إسكو إماتن كان ولو لها أو I don't know isaga afki faisal ali warabe afkiisu keyri laakiin aan markaa wax islaam madaxweynaha ku baaqay laakiin faisal ba maanta idii aan ku baaqay marka isku imaatinka iyo isa soo hor fariisiga iyo ka wada hadlida waxyaabaha hortaagan in doorashadii golaha wakiilada la galay horta waa laga maarma way bilaabatay walow ay yiraahdeen waxaan isku qabanay arinta gudiga doorashooyinka gudiga doorashooyinka xisbiga wadani qoraal dheer buu soo saaray oo uu leeyahay gudiga doorashadu kuma kalsoonin dawladduna iyo xisbiga kulmiyeena wuxuu sheegay inuu isna arrinta ku diidan yahay ucidna waxay sheegtay in la kordhiyo laba xudood lagu daro labadii soo jeedinimadooda ka yimid labada xisbi mucaarid horta xisbigii kulmiyeeyay xisbul xaakimkii ee madaxweyne Muuse Biix horta uu diiday laakiin way u balansan yihiin wiilka soo socota inuu wada hadalkiisii socdo marka aniga waxay la tahay si xeegna xeego u noqoto ilkana u nabadgalaan si Somaliland oo dhow 13 sano ay golaha wakiiladu fadhiyaan doorasho la'aan si doorashada loo galo waxaan aaminsanahay in isku tanaasulku uu geed kama dhibcaan yahay ayaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay in weliba tanaasulku uu ka yimaado inta ugu badan inay ka timaado cidda xilka haysa ee loo baahan yahay in waxqabad ka dhow lagula xisaabtamayo waa madaxweyne Muuse Biix iyo xisbiga kulmiye in tanaasulka ugu badan uu ka yimaado sidoo kalena waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradku inay la yimaadaan iyaga laftooda tanaasul because waxa laga yaabaa in liidarkii Muuse kadib inay xisbiyada mid ka mid ah uu ka soo baxdo oo waqtigoodu yimaado inay Soomaaliland hore u socoto iyo dowladnimadeedu hore u socotana dee waa waxa lagama maarmaana xisbiya mucaarid iyo xukuumadba laakiin tanaasulka ugu weyn ciddeen ku sugana ay tahay inay ku dhaqaaqdo wax weeye Muuse Biix iyo xukuumadiisa waa sax nabad maatantay oo ku soo noqon doonaa fuad midnimada gudaha dalka gudihiisa ee Soomaaliland madaxweyne Muuse Biix markuu talada qabtay wax waliba leadershipkay ka bilowdaan
leader fiican oo dadka ururiyaha dad hesho oo dadka dhiirigeliya oo dadka horkaca waxaa kaloo dhani isagay hoos iman lahaayeen oo wax walbay iloobi lahayeen dadku waxaa kaloona aaminsanahay waxaa la yidhaha presence-ka inaad joogto meel inay muhiim tahay marka trump oo kale markuu kambeynka ku jiray 2016-kii gobolladuu tegay michigan iyo pennsylvania oo gobollo blue ahaa oo demokraat ahaa baa red noqday because uu ku noqnoqday uu tegay so many times uu ku noqnoqday islaantii madaxweynihii gabadhii ordaysay hillary clinton wax presence kuma lahayn may teginba waxay tiri un waa sidii oo blue bay ahaan doonaa for granted bay qaadatay marka su-aasha ku weydiinaya waxa weyn madaxweynaha markuu qabsadayba waddanka waddanka loo dhaariyey miyay haboonaan lahayd inuu gobollada maro oo uu presence dadkii uu hortago oo yidhaahdo way kan horta me wax kastaaba waxay ka go-aan ama midnimada qurbaha ama meel kastaba waxay ka go-aan waa midnimada waddankii horta taasaa muhiima midnimada dalkiina waxay ku xidhan tahay dhowr arrimood number one horta dowladda dalalkaasi institutiono badan ma jiraan oo inta badan dowladda wax laga eega oo laga sugaayo shaqo oo magaraysa in horta dowladdu ay noqoto dowlad xalaala oo shaqo qaybintoo kale for example si xalaala u qaybisa maxaa taqaanaa iyo ree sameygooga mayaane ayaa taqaanaa inayna noqon oo confidence-ka ummadda iyo dhallinyartay dhisaysaa labo ta muhiimka waxa weeyaan oo kale sidee ayaa resourceskii dowladeed iyo dhaqaalihii dowladdu haysay sidee gobollada dalkoo dhan si xora loogu qaybinaya taasina waa waxyaalaha keena midnimada ummadda ta kale eeyadna keenta waxa weeyaan madaxweynuhu waa aabihii ummaddoo dhan madaxweynuhu isagaa ilaahay saaray awooddii iyo yacnihii inuu dee dadkaa iyo dalkaa mas-uul ka yahay kii doorta iyo kii aan dooranba madaxweynuhu yahay horta waxaa laga filayaa oyna muuse ahayd iminkanaan ku dhiiri gelinayaa inuu gobollada somalilan oo dhan tego gobollada bariga weli ma tegin eeda badan baa ka jira inuu tego oo uu dadka la soo sheekaysto oo uu odayaasha la soo sheekaysto oo uu dhallinyarta shaah la soo cabo oo uu maqaaxiyahooga soo fadhiiso oo uu dhegta u raariciyo oo taladooda ay u dhegaystaa dalka iyo dadka iyo xukunkiisaba faa'iiday u tahay madaxweynuhu waa ka hambalka ah ee ummadda u nugul liilashinimaduna waa empathy inaad leedahay oo danaynayso ama qalbigu kuu xanuunayaa dhawaaqa ummaddaada iyo dadka kugu hareeraysan waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu tegi waxaa laga yaabaa inay arrimo kale jiraan ama iskajuwalin ama wax laakiin waxaa muhiima inuu midnimada ummadda reer somalilan sii jirto inuu gobol kasta oo somalilana tego tuulo kasta oo somalilan tego gobolladaa reer bariga somalilan runtii aada looga sugayana inuu tego waxaan rajaynayaa shir baa iminka ka dhici doona ilaa bishan oktoobar 19-keyga waddankii somalilan hargeysa shir gudaha oo midnimada somalilan waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shiro aan waamiiro fiican oo horumara oo annaga qurbaha joogan aan ku diirsanno oo dadka noo mideeya inay ilaahay naga soo saaro waxaan se rajaynayaa inuu madaxweynuhu yahay ka keliya ee madayn kara sidaa maxamuud sheegayna tanaasulka ugu badan iyo tana dhegaysiga ugu badan iyo fariisiga badan inay dadka dhegaystaana dowladdan muuse iyo dowladdan iminka jirta weeyaan xisbiyaduna dee waa inay mid ogaadaan iyaga naftooduna dee jeeg maran dee ma haystaan loomana qorayo iyaguna waa inay ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo soo dhoweynta inuu wadahadal fiican iyo tanaasul yimaado waa inay ka muuqataa iyagana inay diyaar u yihiin inay wax ka tagaan oo dee dhinacuuni wax maaha tanaasulku waxa weyn anna intan adna intan si markaa dalkii u hagaago laakiin xaggan umaan joogayna idin gruubkaasi ha soo dhaqaaqo gruubkanaman
waxaan leenahay xisbiyadana idinkana culayska saaran madaxweynaha iyo sida ay u tahay in uu soo mideeyo dalka ayaa idinkana waajib idin ku tahay dalka inaa madaysaan mas-uuliyad baa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran aad weyn dabcan yes sawey yes waad maatantay fuad maxamed su-aal baan kaa weydiin lahaa arinta xisbiyada uu carabka ku dhuftay fuad arintan laysugu haysta ee xilka qaadista commissionka doorashooyinka somaliland amba kala dirka sidan adag ee loo leeyahay kalala kala diro amba garanaysa arintaasi maxay salka ku haysaa sharciyan amba muxuu policyga somaliland amba uu ka sheegaya horta guddiga doorashadu waa shaqaale dowladeed de waa institution dowladeed oo aynu somaliland leedahay guddiga doorashooyinka qaranku waana garsoorayaal for example kubadda cagtoo kale laba kooxood ba ciyaaraya inagu siidhiwalayaal baynu dhahnaa ama garsoorayaal saddex garsoore laba calan wada iyo siidhiwalay dhexda ku jiray ayaa de garsooraya ma ogtahay markaa kuwii qaldama kuwii kale u kala sheegayo waxay garsoorayaan marka waa inay qolo badiso qolona laga badiyo waa qoladii soo bixi lahayd ma ogtahay marka laakiin waa inay labada tiim ee kubadda wada ciyaaraya ay labaduba ku kalsoonaadaan garsoorayaashan inay u xaqsoorayaan haddii labada tiim mid ka mid ah uu ku kalsoonaan waayo garsoorayaashii de ciyaari ma dhacayso ciyaari ma dhacayso halkaasunba la wada taagnaanayaa in markaas ama dhinacii diidanaa lagu qanciyo inay garsoorayaashani sax yihiin oo ay tahay inay ciyaartii yimaadaan ama garsoorayaashii meesha laga saaraa ama kuwo kale oo lagu soo dhafaayo wax laysku inta laysku dhafo kuwiina aan la erigin kuwo kalena lagu soo daro dabeedna wax laysku dhafo aduu some sort of in wax laysku soo dardaro ay tahay weeye moogtahay horta waa garsoorayaal guddiga doorashooyinka qaranku moogtahay marka sidaas weeye shaqadooda xeerka somalilandi doorashadu wuxuu qorayaa haddii ay laleeyahay hala kala diro sida lagu kala diri karo guddiga doorashadu wax weeye cid baa soo eedeynaysaa cid baa odhanaysaa qoladani waxay ku kaceen sharci darro qoladani musuqmaasuq bay sameeyeen qoladani eex bay sameeyeen guddiga doorashadu waxay waxaasu sameeyen eedayn ayay soo qorayaan xisbi baa markaa eedeynaya xisbi baa eedeynayaoo dee ah kooxdii xisbiyadii waddanka ayaa eedeynaya madaxweynaha u gudbinayaan madaxweynaha markaa xeerku wuxuu qorayaa madaxweynuhu markuu eego eedaynta qoladaa diidani ee soo qortay waa inuu guddi baadhiseed u diraa isla markaaba in guddigaa baadhiseed marka ay soo baadhaan eedahan waxaa ka jira inay jiraan iyo inay dhaceen iyo inaanay dhicin soo ma garan inuu guddigaa marka guddigaas markaa reboortka markuu madaxweynaha kusoo celiyo haddii ay eedahaasi wax ka jiraan isaga awood u leh inuu kala diro oo isagoo markaas wuxuu soo jeedinayaa kala diristooda isagoo sababaynaya wuxuu ku kala diray kadibna wuxuu gudbinayaa golaha wakiiladu si ansixiyaan horta xeerkeenna doorashada somaliland saasuu qorayaa marka waa awood uu madaxweynuhu leeyahay oo uu tahay inuu hawshan wax kaga qabto I don't know markii xisbiga wadani uu soo jeediyey eedayntan uu guddiga doorashada eedeynayay inuu madaxweyne muuse bixi guddi u dirayay in kale waxay igu maqaala ahayd uun madaxweynuhu warqad buu qoray uu ugu jawaabayay xisbiga laakiin inuu guddi baadhis oo arrintaas samayso madax bannaan inuu sameeyey kama warhayo laakiin waa arrin taalla oo somalilan hor taalla maanta in arrinta guddiga doorashada iyo saami qaybsigaba ay xisbiyada somalilan isla meel dhigaan si doorashooyinka golaha wakiilada inuu galmo waad mahadsantahay u malayn maayo inuu madaxweynuhu guddi u saaray maynaan maqal laakiin waraaqda unbuu ugu jawaabay uu leeyahay camti waa sidan caadi bay ahayd oo sababa ku kala diraa ma jirto laakiin sharcigu hadduu sidaa dhigayo dee madaxweynuhu sharciga kama weynaa waa inuu da sharciga raacaa laakiin in isku tanaasulna compromise waa inuu meesha jiraa madaxweynuhuna inuu compromise sameeyo xusbiyaduna inay compromise sameeyaan oo dee meel dhexa la isugu yimaado fuad
waxaad ku dari lahayd arinta guddiga doorashooyinka? Maxamuud, horta guddiga doorashooyinka 7 qof inay ka kooban yihiin baan malaynaya. Waa 7 qof. Waa sax, waa 7. 2 waxaa soo magacaaba madaxweynaha, 3 waxay ka yimaadaan 6 xisbi qaran, 2 waxay ka yimaadaan 2 baarlamaan guurtiga iyo golaha baan malaynaya wakiilada. Horta waa 7-daasi. Waa technical issue iyo inta badan ma arag badde ilaa iyo muddo intaynu doorashada galnay qoladan commissionku dee ma haystaan mandate ah years and years moogtahay. Haddii ay waan waa la bedeli karaa iyo ma garanaysaa 2 jeer baa la bedeli karaa, 10 mi waa la bedeli karaa, ma garanaysaa 5 sano. Haddii ay dee jiraan facts dadkan lagu hayo oo ah dembigaasay galeen oo cad, I think inuu madaxweynuhu dhageysta weeyaan. Haddii aan lagu hayn, laakiin sawir baa laga soo qaaday ciyaal cod ku ridaya oo sawirkii aawadii bay haday leeyihiin xisbiyada mucaaradka, sawirkii aawadii sawir baa jiray laga soo qaaday ciyaal meel taagan ma garan karnayna codaynayaan oo dee looma ogola, laakiin ciyaalku dee sameela meesha way soo geli karaan. Sawir horta ma aha wax go'aan lagu gaaro cadayna. War haddii ay jiraan evidence cad oo la taaban karayo, waxaa jiray doorashadeennii 17 waddan baa yimid oo soo dirtay ergooyin, dhammaantood waxay sheegeen in si fiican oo xor iyo xalaal u dhacday. War haddii markaa khaladaad jiraan, adduunyadu wayna sheegi lahayd oo magac kumaynaan yeelanin ama isdabamarin iyo sida adduunyadoo kale jirto. Laakiin hadday political maneuvering tahay oo si ay yacnihi tahay ma garanayo. Haddiise ay facts jiraan, waxaan jecelnahay factiga ummadda Soomaaliland oo dhan in la tuso, madaxweynuhuna deynu dhegaysto. Laakiin ma garanaysaa? Waa sax. Waxa weeyaan horto waa evidence cadeyn lagu hayo, laakiin cadeynta waxaa ka horreysa fuwaado. Xeerku inoo akhriyay Maxamed waxay ahayd madaxweynuhu markuu loo soo gudbiyay eedaas waanu guddi u saaro. Guddidaasaa soo kala baadhaysa dee in evidence jiray cadayn iyo in kale, guddidiiba lama samayn. Marka waa guddidaa ka horeysa horta evidence-ka moogta, waana guddi loo saaro dee soo baadha. Maxamuud, maxaad ku soo arrinka aan horta taas waxaan umaleynaya inaan si fiican u jexjexnay arrinka madaxweynaha iyo socdaalkiisa gobollada. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu ololeynayay ololaha madaxweynaha ku jiray, waxaan umaleynayaa gobol walba iyo tuulo walba iyo degmo walba waa gaadhay cagtiisu. Markaa cod buu shacabka ka doonayay. In fact wuu ololeeyey, si fiican buu ololeeyey, cod badanna uu ka helay, waanaka uu ku noqday madaxweynaha. Hogaamintu wax kale maahee, leadershipku waa rajogelin qof dhibaataysan oo xaalad adag ku jira inaad rajo geliso oo tidhaahdo okay, it will be better, way wanaagsanaan doontaa. Hogaamintu waxa weeye in qofkaas markaas aad ka kasbato inuu ku taageero oo barnaamijkaad wadato iyo waxaad wato dhanba u taageero ood ku rajo geliso qofkaasi inuu ku taageero. Madaxweyne Muuse Biixi markuu soo baxay wuxuu la kulmay horta carqalado badan oo aynu ognahay, duruufo badanoo ku xeerna, isagoo xilka ku cusub, dowlad dhisidii, waxyaabo badanoo noocaasa, dhaqaalihii sicir barar jiray, waxyaabo badan buu ku mashquulay, waynu ognahay. Laakiin anigu waxaan islahaa, bilihii April ilaa May ayuu socdaal ballaaran oo waddanka ah uu ku mari doonaa. Laakiin taasi ma dhicin 11 bilood kadib. Ilaa hadda madaxweyne Muuse Biixi kaliya wuxuu booqday Awdal iyo mar seelac ay duufaana ka dhaceen iyo Gabeli iyo Hargeysa gudaheeda. Intaas horta madaxweynuhu uu booqday. Soomaaliland dhul ahaana waxa ugu weyn gobolka Sanaag. Togdheerna waa dhul weyn, waa bartamihii Soomaaliland, Soolna waynu naqaanaa waa dhul weyn. Markaa weli madaxweynuhu ma tegin dhulkaasi.
نمبر 1 waxay ahayd waxaan aanu aaminsanayn madaxweynuhu inta uu tago shacabka ka qayb gali doorashada madaxweynaha ku noqday kii uu codeeyay iyo kii ka codeeyay labadaba inuu u soo mahadnaqo oo yidhaahdo waad mahadsantiin ka qaybgalkaad ka qayb gashan doorashooyinkii waddanka ka dhacay kii codeeyay kii aan codeeyay labadiinuba waxaad ii tihiin shacabkii waa shacabkiigii baa tihiin horta inuu tago oo uu socdaalo tuulo tuulo degmo degmo inuu soo maray ahayd moogtahay inuu tog dheer tago uu ood weyne soo maro uu soo maro burco beer sugrimsa u soo maro saraag intuu tago barhan inuu tago ceregaabo celaf weyn intoo dhanba inuu soo maro ayay ahayd ma garan karo de waqtiga qorshaysan tahay inuu maro weliba duruufo kala badan baaba ka jira waqtigaas waqtigan aynu sheegayno gobollada bariga celaf weyn oo kale dagaal la beeleediyo midnimadii somalilan khatar geliyey ayaa ka dhacay aada bay u mahadsanyihin culimmadiis reer somalilan iyo guddigii xalka raadinta samaysay laakiin kuma filla waxaan aaminsanahay nabad bay sameeyeen laakiin waxaa loo baahanya madaxweynuhu intuu u tago shacabkii intuu isugu yeedho uu rajo geliyo oo la qadeeyo oo la shaaheeyo oo u sheego nabad kuwada noolaashadoodu waxay tahay maogtahay inay wanaagsan tahay sidoo kalena uu u ballanqaado mashaariic inuu ka fuliyo meesha haddii cele loo dhisayo haddii iskuulle loo sameynayo iyo haddii caafimaadka oga iyo wax noocaasa msejiyo cusbitaalo loo sameynayo shaqaale in laga shaqaaleeyo dadkaoo boolis yar iyo militariga wax lagu darayo wax noocaas inay dadkii ogaadaan in wax loo qabanayo moogtay inuu madaxweynuhu markaa isagoo socdaa inuu u tago shacbigiisa lasoo qaybsado duruufahaasi sidoo kale waxa soo jeedin lahaa cigaal ba 1993gii ayuu wuxuu sameeyey markii uu maamulka ku fidinayay bariga somalilan ayuu daahir yaale buu saldhig uga dhigay magaalada ceergaabo waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne ku xigeen karaa si somalilan maadaama bariga somalilan xasaasiyada ka jirto jabhadii wax la sheegayo dagaalkii tukaraqow jiro waxyaaba badan ay jiraan inuu saldhig si rasmiya uu madaxweyne ku-xigeenka uga dhigo sanaag ama gobolada bari inuu saldhig uga dhigo madaxweyne ku-xigeenka saasaan nan soo jeedin lahaa si fiican maxamuud laba daqiiqooda mismaxa fuwado waxaad ku gabagaban lahay waxaan odhan lahaa midnimada haynu ilaashano dalkani waa dal aynu wada leenahay waa dal aan doonayno rag iyo dumarba inay ku liibaanaan ubadkeena ubadkiisu aayihiisu noqdo qarannimo aynu helno cadowga somalilan waa badan yahay maanta waa maalin xasaasiya ogaadana mid qoo ninkii ama inantii aan ugoleyn in la xukumo waxma xukumi karto waa inaynu ogaanaa inaynu si aan waxu xukunno inaynu innagana inala xukumo waxaan rajaynayaa midnimo waxaan rajaynayaa dadkeennu isku duuban waxaan rajaynayaa inaynu noqono qurbo iyo dalkiiba dad mida oo ku midoobay qaranimada soomaaliya insha allah waad mahadsantihiin labadiinuba maxamuud geed wareeshe iyo fuad cabdi ismaaciil midnimadu waa muhiim insha allah ilaahay ahay noo adkaya midnimada ilahay baynu ka baryaynaa dadaal wal kasta inu sameyno haddana ilaahay unbaa awooda iska leh oo ma garanaysaa oo laga baryaa khayrka ilaahay inuu midnimada inoo adkayaan insha allah ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala daawadayaal intaasaynu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkayagii somaliland program t v somaliland u s a program oo idinka imanayay tempo afric t v maalin waloo jimco ah lixda maqribnimo ilaa iyo toddobada galabnimo insha allah khayr baan idinkaga tegaynaa nabadgelyo ammaano allah asalaamu calaykum blake
لا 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 لا